assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu muuqaalka maanta insha allah waxaan kaga hadli doonaa qisada nin lagu magacaabo riji cool oo xabsiga la dhigay isagoo wax dembiya geysan kadib markii lagu eedeeyey inuu dil geystay waxaana laga soo daayay xabsiga markii uu dilay mid ka mid a maxabiista xabsiga sidae ku dhacda arinkaas layaab kale in qof xabsiga la dhigo laguna eedeeyay dil uusan geysan marka uu dil geystana xabsiga laga soo daayo muuqaalka maanta ayaa ku ogaan doonaa insha allah ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta kunsagaal boqol siddeetan iyo shantii ayay riji qoyskiisa usoo guureen magaalada los angeles ee gobolka california waxayna degeen xaafad ka mid a xaafadaha magaalada los angeles ugu qatarsan uguna gaangiska badan riji waxaa la dhalatay afar walaalo ah oo ka waaweyn isaguna wuxuu ahaa qofka ugu yar qoyska waxaa ka weynaa laba wiil iyo laba gabdhood labada wiil ee ka waaweynaa waxaa ka mid ahaa mid lagu magacaaba keni oo xilligaas ahaa shan iyo toban jir keni wuxuu ku biiray mid ka mid a kooxaha gaangiska ee ka jira xaafadii cusbeed ay soo degeen kooxda uu ka tirsanyahay keni iyo koox kalaog

dbayd dhex dabaasho caalamka kooxaha gaangiska ah iyo ganacsiga daroogada arrinkaasna waxaa ku sii caawiyey kala taga iyo kala furfuranka qoyskiisa muddo kadib markii uu soo weynaaday riji walaalkiis ka weyn halka mid ee soo haray maadaama kii kale la dilay wuxuu isaga tegay magaalada odhon wuxuuna u wareegay magaalo kale halkaa ayuuna ka shaqo bilaabay oo shaqa ka helay halka labadii gabdhood ee la dhashana ay kala guursadeen mid walbana ay ninkeeda la degtay hooyadii iyo aabihiina waa ay kala tageen aabihiina guriga waauu isaga tegey riji isaga iyo hooyadii oo kaliya ayaa guriga kusoo haray muddo kadibna waa uu isaga tegay waxbarashadii oo dhan riji wuxuuna bilaabay inuu beero xashiishka muddo kadib maalin maalmaha ka mid a ayaa laqabtay riji waxaana la dhigay xabsiga waxaana lagu qabtay darooba waxyar kadib waa lasoo daayey haddana muddo kadib markii uu saddeediyo toba jir meelaha ahaa riji mar kale ayaa laqabtay xabsiga ayaana la dhigay markana waxaa lagu qabtay hub aan sharciyeysnayn isaga oo wata

xabsigan wuxuu ahaa xabsi ay ku jiraan kooxo badan oo gaangisa oo daraogada ka ganacsada iyo kuwa dad soo dilay waxaa ku jiray tuugada ugu khatarsan gobolka californiya oo dhan shan bilood ka hor intii aan riji xabsiga la keenin waxaa ka dhacay iska horimaad dhex maray maxaabiista iyo waardiyaasha xabsiga arrinkaasoo keenay in maxaabiistu ay dhaawacaan sideed kamid a waardiyyaasha xabsiga wuxuu ahaa xabsi khatartiisu ay aad u badan tahay riji markii ugu horreyda oo la keenaba wuxuu arkay in inta ugu badan maxaabiistu ay haystaan midye gacanku samaysa ksmeeyaen alabaha yaryar ee helaan xabsiga dhexdiisa waxaa keliya uo riji haystay uu mido ka sameyn karana waxay ahaayeen buraashka ilkaha lagu cadaysto buraashka dabadiisa ayuu bilaabay inuu derbiga ku xogo ama marka bannaanka loo baxo maxaabiistu waxay lahaayeen maalin walba hal saac oo ay ubaxaan xabsiga bannaankiisa qayb bannaan oo xabsigu leeyahay oo silig ku wareegsan yahay qaybtaas banaanka ayay u baxaan kadibna halkaas ayy kusoo aramiteen kuna soo socsocdaan sidoo kalena qorax kusoo qaataan kadibna waxaa dib loogu soo celiyaa xabsiga riji sidoo kale markay banaanka u baxaan smyjira inuu dhagaxda ku xoqo ilaa uu noqday wax af leh oo sida midyada oo kale ah oo wax lagu mudi karo xabsigaas qofku inuu isagoo keligiisa ku noolaado aad ay u adkeed wuxuu u baahnaa qofku inuu ka tirsan yahay koox gaangisa kooxdaas oo ilaalinayda sidoo kalena ay isku xiran yihiin arinkaasna waxaa usii xaqiijiyey markii maalin maalmaha ka mid a ay soo galeen qolkii ay ka deganaayeen xabsiga koox gaangisa kadibna ay ku xadgudbeen sidoo kalena ay jir dileen saaxiibkiisii ku noolaa qaybta hoose kadibna ay iska tageen riji wuxuu dareemay inuu

inuu la hadlo maxaabiista ama inay maxaabiista isku dhacaan mar walbaba inuu ka fogaado xabsiga iyadoo ay ka jiraan kooxa gaangisa oo badan oo kala duwan haddana waxaa jiray nin madax u ahaa oo ka awood badnaa ayaga dhanna ka sarreeyey dhammaan kooxaha gaangiska ae xabsiga ku jira ninkaas waxaa lagu magacaaba edi clark waxayna ku neynaasaan el diablo oo micnahoodu yahaa shaydaan waana kelmad af sbanish ah el diablo ama edi clar wuxuu ahaa ninka ugu awooda badan uguna xoogan xabsiga oo dhan el diablo cimrigiisa inta ugu badan wuxuu ku qaatay xabsiga markii uu jiray afar iyo toban sano ayuu wuxuu garacay cunug yar kadibna waxaa la dhigay xabsiga ilmaha yaryar markii laga soo daayay xabsiga kadibna wuxuu u dhacay haweeney gurigeeda ugu dhacay kadibna wuxuu isku dayay inuu dhaco ويلكيدا ايا أيه خو اسكو داي انو دفاعو كدبنا وا انت كدب الديابلو على لا صاقبته و حنا لو حكم حبس دائن قدوات 20 سنه عمر جيسن و خو قاط حبس غا قا. خيلانا و خو اسو دني افرتير سيلو كلانا ان دياب لا حبس و خو اها غوب او كغنصدو ضمان و قادرات كا لو دخ ايبي حبسيه ال دياب لو ايا مسؤول كا ال دياب لو ايا نقيبين جري ضمان محابيس حبس غا قف و الب او الى لي جري ان ال دياب لا اشي سو كو اما ال دياب لا ان rijina <reči> wuxuu ka mid ahaa maxaabiistaas ha iska ilaalin -nice jirtay inay eldiablo isku dhacaan maalin maalmaha -maa ka mid a riji isagoo jooga qaybta bannaanka ee xabsiga xilligii nasashada waxaa hareeriyey koox gaangisa kadibna waxaa dhuunta ka qabtay riji kooxdaas ninkii ugu xooganaa hogaamiyahana uu ahaa kadibna wuxuu ku celiyey shabaqa shabaqa ayuu dhawarka u saaray intaa kadib wuxuu fiiriya eldiablo maxaabiista kale wuxuuna arkay in dhammaan maxaabiista jooga barxadda ay soo wada eegayaan wuxuuna dareemay inay tahay xilligii uu ismuujin lahaa oo haddii halkan uisku difaaci waay u isdhiibo uu noqon doono ugaar sahlan dhammaan maxabiista xabsiguna ay kusoo dhiiran doonaan intaa kadib riji wuxuu dhiniciisa kasoo saaray midadii yareed uu ka sameeyey buraashka kadibna wuxuu ku muday ninkii weynaa ee ku dheganaa intaa kadibna kooxdii waaayga kala tageen ninkiina waau isaga tegey riijina halkaa ayuu ku muujiyey inuusan ahayn qof sahlan oo lagu soo dhiiran karo intaa kadib riiji waxaa kasoo codsatay inuu kusoo biiro koox gaangisa oo lagu magacaabo afartanisagaal ama fokooxdaas ayuuna ku biiray riji أفرتي سنة أي حكتين الريتشي وحكونا على حبس جسد جن أو مشاكل مؤسسة جلين أفرت سنة الريتشي وحكود ذالين وألميتيو أو مرقو دستو مرقاة سير أي أو دستنا أفر سنة كذب وأي أنفع دونان سببت أقدرت وحي إسكور كين دون تا ريتشي الديابلو بشي أكتوبر لودي كل مال المال ما كم إذا مركي أي جوجين محبس تقيب تبنك أي حبس جا اللي مت كم إذا محبس تايا وحوقات نجح كذبنا وحقول في تمت كم إذا وردياشة أنت كذب وردياش وحاء أمرين لما إن حبيست إني حبت كأصي حلان وحبت كأقول كديجان مركي محبيست إني حبت كأقول كديجان وحاقصة مدي. العظيمات أي كدبنا وحيوي وحي محبيست أوران مدي ذا يا إسكالة مدي ذا وحاق إسكالة الديابلو أها كيس أنت أقول بذن محبيست وأي إن مدي ذا وإسكالة هاد لكن قف شيء كري وكل إن إنه يراد هبل أياله ما markii ay waardiyaashu ku celceliyeen midida yaa iskale eldiablo oo ka mid ahaa maxaabiistii xabadka u jiiftay madaxiisa ayuu kor u qaaday kadibna wuxuu bilaabay inuu indhaha la raaco maxaabiista si uu uga dhex raadiya qof uu eedaynta dusha uga saaro indhihiisana waxay ku dhaceen riji kadibna wuxuu ku yidhi waardiyaasha ninkaas ayaa iskale midida waardiyaashu kadib waxay weydiiyeen riji adiga miyaa iskale midida riji haddii uu aqbalo inuu leeyahay midida oo uu aqbalo eedda uu dusha ka saaray el diablo waxba kama aysan dhibi lahayn waxaa laga yaabaa in xabsiga dhowr maalmood uu ku qaadan lahaa qeybta kelida ah oo xabsiga kelida uu ku qaadan lahaa laakiin wuxuu waajihi lahaa dhibka weyn dhibtaas oo ah in dhammaan maxaabiista xabsigu ay u arkaan qof diita oo tacbaana oo ay dhammaantood kusoo dhiiradaan <imitation> haddii uu diidana uu yihaahdo malihina wuxuu iska horkeenayaa isaga iyo eldiyablo waxayna la micno tahay inuu ku dhawaaqay dagaal u dhexeeya isaga iyo eldiablo riijing wuxuu qaatay go'aan ah inuu iska diido wuxuuna ku yidhi waardiyayaashii xabsiga malihi midida anigaai xigay dhacdadaas <muchas> mar walba riji wuxuu ku dadaalayay inuu iska ilaaliyo ildiyablo sidoo kalena uu ka fogaado halka uu joogo ildiablo wuxuuna isku dayi jiray haddii uu awoodo inuu ka agdhowaado waardiyayaasha xabsiga ama uu istaago meel ay ka arki karaan waardiyayaashu bil kadib dhacdadaas bishii nofember maalin maalmaha kamid a riji wuxuu arkay el diyablo oo dhinaciisa usoo socda kadibna cabsi iyo naxdin darteed riji halkiisii waa uuka dhaqaaqi waayey ilaa el diable uu u yimid kadibna uu middo dhinaca kaga muday el diablena wuxuu ku yidhi riji intuu kusoo foorarsaday waxaa tahay eygeyga kadibna waa uu isaga tegey riji isagu wuxuu isku dayay inuu dhiigga joojiyo sidaa darteed labadiisa gacmood ayuu ku qabtay halkii uu dhaawaca ka soo gaaray shan iyo toban daqiiq kadib waxaa dhammaaday wakhtigii fasaxa ay maxaabiistu lahaayeen dhammaantoodna waxaa la amray inay ku laabtaan walalkii ay xabsiga ku lahaayeen intii ay sallaaban ka hor rigi middi ayaa waxay ugu dowineed qaybta bannaanka ee xabsiga middidiisi ayuu soo qaatay wuxuuna kudhex qariyay dharkiisa maxaabiistu inta aysan qololkooda gelin ka hor waxay maraan baaritaan dhammaantood saf ayaa la geliyaa kadibna waa la baaraa si looga baaro wax uba haddii ay ka soo qaateen qaybta bannaanka ama sidoo kale wixii daroogo ay kusoo kala badasheen ama ay ku soo kala iibsadeen qaybta bannaanka si looga qaado el diablo wuxuu ahaa qofka ugu horreeya safka halka dhowr qofood kadibna uu ku xigay rigi oo eldiablo uu ka dambeeyey laakiin waa uu ka agdhowaa eldiablo el diablo markii uu waardiyaha ku yimid wardio marka koowaad eldiablo wuxuu baaray isagoo soo jeeda intaa kadibna wardio wuxuu amray eldiablo inuu sii jeesto uu dhabarkiisa usoo jeediyay dhanka waardiyaha kadibna wuxuu ka baaray gadaal intii uu gadaal ka baarayay eldiablo wejigiisu wuxuu u soo jeestay dhanka xabiista kale ee safka ku jirta ee sugaya in la baaro rijii intii uu ku soo jeeday eldiablo wuxuu dhinac uga baxay safka kadibna wuxuu u soo orday dhanka el diablo wuxuuna jeebka kala soo baxay middadii uu ka soo qaatay qhaybta bannaanka kadibnaw dhuulta kaga muday el diablo el diablona intaa kadib gadaal gadaal ayuu u dhacay oo dhulka ayuu ku dhacay rijina isla markiiba dhulka ayuu isku tuuray gacmaha ayuuna kor u taagay si wardiyayaashu aysan u toogan oo aysan u malayn inuu naftooda khatar ku yahay kadibna wuxuu ku yidhi waan ogahay waxaa sameeyey waan ogahay waxaa sameeyey riji isla markiiba waa la xiray waxaana la dhigay xabsiga kaybta kelida ah oo dadku ay kelikelida ugu jiraan kadibna waxay qaadeen dhaawicii el diablo waxaana la geeyey cisbitalka laakiin halkii ayuu ku geeriyooday markana dembigu waa ku cadyahay sababtoo ah wuxuu ku dilay maxaabiista oo dhan hortooda iyagoo oo dhanna markhaata ayay ka ahaayeen dilka uu geystay riji mar kalena wuxuu riji u baahdo in la maxkamadeeyo sidaa darteed maamulka gobolka waxay u keeneen liis ay ku qoran yihiin qareenna difaacaya riji oo ku difaacaya si lacag la-aana maxkamadda رجي وحوس لها دم بيجا ظهر يا دم بيلجو قدر يا وحوك وتري ما يا قرين تذا درت دم أوصا كيف فكر إنه قرين في عن دورته كي هو ري إيشي سكون عوا أي دورته وحونا دورته قرين لقوم كريستوفر بلار قرين كان وحوس من يندونا رجي wax uusan weligiis ku fakerin markii christopher uu kiiskan la wareegay marka koowaad wuxuu ka bilaabay inuu baaritaan dib ugu sameeyo kiiskii markii hore uu riji xabsiga ugu jiray oo ahaa ninkii lagu dilay guriga dumarka jirkooda uga ganacsadeen agtiisa ninka la dilayna wuxuu ahaa sagaal iyo labaatan jir lagu magacaabo philipo gonzales markii ay booliska imaadeen goobta markii ugu horeeda waxaa yimid haweeney iyo nin boolisa haweenayda ayaana mas-uul ka ahayd marka koowaad waxay soo qabteen oo ay waraysi ka qaadeen ninkii mas-uulka ka ahaa guriga haweenka iyo jira kaga ganacsadaan ninkaasna waxaa lagu magacaabaa john jons wuxuuna u sheegay john jons in hilibe gonzales uu goobta yimid kadibna uu iridda soo garaacay isaguna uu ka arkayey waxa dhacay oo dhan qaybta sare ee guriga markii fhilibe gonzaales uu iridda garaacay kadibna waa laga furay kadibna wuxuu la hadlay qofkii iridda ka furay qof ayuuna weydiiyey kadibna waxaa loo sheegay in qofka uu raadinayo uusa joogin kadibna waa u u iska tegey wuxuu ku yidhi kadib waxaa ku soo baxay intii uusan gaarin baawuurkiisa saddex nin oo dhalinyaro ah kadibna waxay amreen inuu idhammaan waxa uu haysto oo lacaga iyo waxyaabaha qaaliga ah hilibe ma uusan aqoon af ingiriiska wuxuu yaqaana af sbaanishka oo keliya iyaguna waxay ku hadlayeen af ingiriis kadibna waa ay isfahmi waayeen intaa kadibna xabad ayay ku dhufteen kadibna waa ay carareen jonjons sidoo kale wuxuu u sheegay booliska markii ay saddexda nin sii cararayeen ama saddexda wiil ee dhallinyarada ah markii sii cararayeen inuu arkay mid ka mid a oo dhutinaya sidaa darteedna uu u malaynaya inuu isagu is dhaawacay ama inay saaxiibadiisii dhaawaceen markii ay ninka dilayeen intaa kadib haweeneedii ahaad ee mas-uulka ka aheyd kiiskaan waxay baartay dad laga soo xiray goobtan oo kiisas <muchos> noocaasoo kale lagu soo xiray dadka horey u xiraayna waxaa ka mid ahaa riji oo sidai hore aadu kugu soo sheegnan xilligaas u xiraa kadib markii lagu qabtay hub aan sharciyaysneyn riji markii ay baartay waxay aragtay inay is leeyihiin tilmaamihii ninka uu sheegay iyo qaar badan oo ka mid ah tilmaamaha riji sidoo kale riji waxay ka heshay dhaawac xabad oo lugta kaga yaalla riji sidaa darteed iyadoo lasku soo ururinaya markhaatigii ninkaas iyo dhaawaci ay ka heshay dartd riji waxaa lagu eedeeyey dilka felibe gonzaales kadibna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in qareenkan markii uu dib u baaray wuxuu ogaaday in kiiska uu dulduleelo badan leeyahay marka koowaad goobta lagama soo helin wax fara ah sidoo kalena d n a lagama soo helin sidoo kalena ma jira markhaati toos ah oo ku caddayn kara riji inuu ah qofkii dilka geystay sidoo kalena wuxuu haystay caddayn ka xoog badan waxaasoo dhan oo ah in markii hore ee kiiska lagu eedeynayay riji waxyaabihii loo cogsaday ee ka mid aheyd dhaawacii lugta kaga yaallay

sidaa darteed uu nafsadiisa difaacayay maxkamadduona kiyska el diablo waa ay ka khafiifiday reji oo waxay ka dhigtay dil darajada labaad ah sidaa darteed reji waxaa lagu xukumay toban sano uu ku qaadanaya xabsiga kelida ah

<laughs> thank everybody at the innocence project thank god thank my mom my family for being so supportive my lawyer chris floor don't forget him I, I thought you were part of the In <laughs> my, my, my attorney mr christopher floyd there we go <laughs> intaa kadibna wuxuu riji isqabqabsi daba dheeraaday la galay maamulka magaalada los angeles isaga oo ka dalbanaya magdhow sanadyadii tirada badnaa ee ugudembi la-aan ku qaata xabsiga labakun toddobiii tobankii ugu dambeyn riji wuxuu halay shan dhibic laba milyan oo doolar oo magdhow ah sheekadeennii maanta intaa aa ku eg tahay tan i kulaatidamba waxaani kaga tegayaa ammaanaha allah